ganacsade jaamac axmed ducaale jaamac tuyuub oo ah mulkiilaha hoteelka tuyuub restaurant oo caan ku ah hilibka geela iyo samaynta casuumadaha madaxda iyo aroosyada ayaa geel badan ku dhaqay mashruuca banka wajaale ayaa geel badan waxa uu ku dhaqay beeraha la sireeyey ee mashruuca banka wajaale kaasoo caanihiisa lagu iibinayo hoteelka tuyuub ee magaalada wajaale waxaana geelaasi uu daaqaa mashruuca banka wajaale oo daaqa dareemadu ay xoolaha qarinayso islamarkaana ah barwaaqa uu ku dararayo geelaasi ganacsada jaamac axmed ducaale jaamac tuyuub oo ah nin dhallinyaro ah waxa uu ka warramay sida uu geelaasi u dhaqay iyo halka uu ku iibiyo caanaha geelaasi laga liso ree somaliland amba shacabkeeda amba ree utagu gaar ahaan gobolka gebiley gaar ahaan degmada utagu wajaale runtii aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa waa dad waa dadkaygii waxaan ugu soo kordhinay tuyuub restaurant waxaan soo marnay ilaahay mahadiya ka gaadhay marxalada kala duwan bulshada u qabanaynay caanihii geela aanu geel u samaynay irmaan oo dhalay waan u keennay aanu ugu talagalnay kostombarkayaga iyo dadka aanu u shaqayno baahidooda markaan ka turjumnay aanu aragnay inay u baahan yahay caanaha geela markaas sidaa awgeed waxaan ugu soo kordhinay hudheelkii tuyuub restaurant wajaale aanu ugu soo kordhinay caanihii geelo fresha oo imanka qofkii helayo oo runtii markaanu aragnay baahida dadka iyo shacabkeenna waxay u baahan yihin waxaan ku sii dadaali doonaa insha allahu tacaala inaan dadaalkaas sii wadno insha allahu tacala ilaahay la kaashano ilaahay baa awoodda iskale anagu waxba malihiin inaanu sii dadaalno insha allahu tacaala dadkayga u shaqayno shacabka reer somaliland waxaan leenahay walaalayaal aynu iska dayno qabyaaladda iyo siyaasadda iyo hadduu alla ku reeyey waxaanaan garanayn iyo waxyaabaha kala duwanee balwadaha oo kale dadku inay shaqaystaan xoolaheenii sidii qadiimi baynu ahayn waxaynu ku nabadii caana maalay ka awkaaw xoolu ahaa iyo beero inaan beerahiinii qodanno xoolaheenii dhaqanno ilaahay dhulkana hodamu ka dhiga alxamdulilaah waxaanu leenahay dadku ha shaqaystaan ha ka jeestaan qabyaaladan iyo siyaasaddan iyo waxaan xunee aynaan dhaqan u lahaan jirin sidoo kale qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada wajaale ayaa soo dhoweeyey caanaha diiran ee laga liso geela jaamac tuyuub iyo adeegyada uu bixinayo hoteelka tuyuub geelo fresh oo iminka lasoo lisay iyagoo diiran aad ka heliso magaaladii waxtarka dee caanaha geelana sidii ma ognahay wax walba waa ka dawa caanaha geelo geel waa wax dawa cadiima oo dadkoo dhame ay ogyihiin oo aan la isku khilaafsanayn inuu yahay wax xanuunada iminka dadku ka cawdaan dawo ka ahoo markaa hoteel tuyuubo caanihii oo fresh oo iminka lasoo lisay ayaa laga helayaa iyadoo aad magaaladii joogto oo meel aanad u doonan marka alxamdulilah waxaynu aad iyo aad bayn uga mahad celinayna nimcada uu inoo sameeyey hawsha yarlee si fudud lagu helayo iyo hilibka isagu weligiiba dee hilibka waa ninkii wajaale baray waxa ugu horeeyey hilibgeelka isagoo hargeysa laga soo qaado oo waslado yar hargeysa laga keeno ayuu inoo bilaabay in uu sameeyo awr uu ku qalo marka alxamdulilah maanta iminka dee ree wajaale hilibgeel waxaan ahayn ma cunaan wajaalo oon geel ba aqoon awrkii horeeyaanaga qalay ilaa horta dhowr awr uu ku khasaaray waana ogaa maantana halkuu mariya dee waxa sheegay inankaygaa sheegay da waxaan u maqday waxa ku soo biiriyey oo uu sanadkan bilaabay geel irmaan oo caano faresha oo sidii uu sheegay sheekh maxamedba waxyaalo badan badan ood ogtiin maanta ka dawo ah oyaa hoteelkii tuyuub maanta laga helaya ayuu magaaladii wajaale uu ku sameeyey isagu waxa weeyaan nimcooyinka ka mid tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin isagana allah ha uu sii siyaadiyo caafimaadna allah caanihii hilibgeelkii oo faresha caanihii oo faresha oo la lisayo horteyna lagu lisayo ayuuna baray waxaan leeyahay allah ha barakeeyo halkanuu daaqayaa kayntuu daaqaya waa kayn imika inoo muuqatay nuisheena ku arkay tayuub baa laga helaya caanihii freshka iyo wixii caruurta la siinayay iyo qof weynoo intaa daran wixii la siinayay trant waa kuwan iyo arrimahaasi ka hadlaya waa markii ugu horreysay ee caanaha geela lagu iibiyo hoteelada ku yaalla magaaladaasi isla markaasina laga helo caano diiran oo iminka laga lisay geela mukhtaar nuux ibraahim aerial t v degmada tagwajaal adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida